into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life it is. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Magacaygu waa Zuhayb. Sheekadan waxay igu dhacday maraan jiray 12 sano, sidoo kale maalinta hooyadii la joogay, sababtoo ah aabbahay mar walba shaqo aadaa, gurigana ma joogo waqti walbo. Asxaabtayda isoo booqday waxay yiraahdeen caawa idinla seexanaynaa, TV aan daawanay, PlayStation 3 aan dheelnay. Waxaa ogaanay habeen inay noqonayso, hooyadeena waxay noo dalabtay biizo. Albaabka la soo qaraacay waan soo orodnay biizo jecel. Waxaa ogaanay biizada in la keenay, isla marka hooyadii aan la taagnayn gaajo xunna weyna haysay, hooyadii lacagta biizadii dhiibtay. Run ahaanta ninkan biizada noo keenaya wuxuu u eekaa nin waayeel oo 10 sano jiro. Isla markii hooyadii lacagta u raadinaysa usoo bixinaysa, wuuna soo fiiriyey cabsi indhihiis. Indho waaweyn oo green buu lahaa, wuu noo qoslay, hahaha, waa idin cunaa caruurey, anna aadaa uga cabsannay. Hooyadeena lacagii u baaraysa waa qosolnay, hahaha. Lacagtii biizadan siinay, biizada wuuna siiyey ninkii, wuuna tegey. Qolkaan la soo galnay biizada saa u cunayna, waxaan daawanaynay Netflix. Waqti dambe nagu gaartay, biizadiina waa dhammaysan. Hooyadii ayaa soo gashay, waxayna tiri waa waqtigaa seexan laheedeen dhalinyaro, seexda seexda. Saaxiibaday waxay wateen joodaryaal oo xaafaddii kale imaadeen, sidoo kale lankaan dhammiyey, waana seexanay. Adii waxaan sheekaysanaynay muddo 45 daqiiqo, saacadduna waxay ahayd 5:45 habeennimo. Markii dambe waan seexanay dhammaanteen, waana daalaneen. Habeenki saqda dhexa waxaa maqlay shanqar, gurigo alaabta la daadina waxaa isdhee tuugma idin soo galanay oo mise nyaanyoor cunto raadsanaysa. Waa wax yar kadib waxaa maqlay shanqar, derbigoo laygu soo qaraacaya maqlay yaab ani. Wallaahi dhammaanteen aada u cabsanaynay, waan soo wada kacnay, waxaan sameyno ajaran weyn, xitaa daaqadda inaan ka fiirino. Cabsi zaa'id ee nagu noqotay. Markii dambe waxaa aragnay gacan daaqadda laga soo lalaadinay. Dhammaanteen waan qeylinay, ninkaanna wuxuu rabay daaqadda inuu nagu jibiyo. Mid saaxiibkii ayaa soo carar daaqaddii oo xiray jaraanjarada, waan soo wada cararnay dhammaanteen. Hooyadii ayaa soo carartay aalamkii gurigii damisay oo, Suhayb hooyaa daaray aalamka, hooy ma aqaana laakiin CC kameradan fiirinaynaa, bal hooy CC kameradan fiiri, waxaaba arkaba nin sii deganaa oo ku deganaya salaan ama laada. Markaasaa hooyaday intii hanaaqday 911 wacday booliiska, halow booliiska miya, gurigeyga waa la soo weeraray, soo dhaqsada. CC kamerada waxaan ka aragnay ninkii oo sii galaayay gurigeena yaraa. Markaa kadib booliisaaba imaada, dex booliis ninkii raadinayeen, hal booliisna su'aaluu na weydiinaya. Wuxuu nagu yiri ninkii intuu ka imaada, waxaan ku niri ninka CC kameradan ka aragnay qolkeena yaraa uu sii galaayay. Hal booliis wuxuu wata xabad, saaxiibkiisna uu la socday. Meeshaan tartiib ugu soo dhabaana albaabkan ku jibina, wariyaa SD, wariyaa SD, waddanka sharci ayaa. Ninkiina gacmahan katiinada uga xirnay, waana soo wadnay. Ninkii tuuga ahaana waxaan soo dhex gelinay gaariga booliiska. Dad badanaa maqlay qayladiisa, dariskii oo dhanaa soo baxay. Waxaana laga helay wuxuu wata mindi weyn iyo bud weyn, school driver weyn, asagoo ku dhex jira gaariga booliisku noo qoslay, hahaha, caruure waa idin soo noqon doonaa, waxaa tiin cunay, waa soo xirteen soomaa, cirka roob idinka ku og, aada u cabsanay runtii. Ninka markaan si fiican u fiiriyey waxaa dareemay inuu yahay ninkii biizada noo keeni jiray. Ani naxdin, waa yaaba ninka biizadan muxuusaa noogu soo weeraray. Maalinta wixii ka dambeeyey, guriga biiza dambe kumaana dalbanin, waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Laygasaara, waana ku mahadsantiin daawashadeena.